آمين. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدين والدنيا وعلى آله وأصحابه ومن دعا ودعوته وسار على هناته إلى يوم الدين. أما بعد، وحن كترنا بشي رمضان خيرك بدناد إلهينا إلى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس والبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد الشهر فليصم. أين كترنا إلهي وحن كما مالنتي لباد إلهي وحن كبرينا أعماشين إنو إنغا أقبلو إنت نصوصا مينا إنت كهدينا إنو إلهي عافماد إنو قرسيها الدور ربينا تدكا إنغا حنوصنا يا أما حنوندن حنوصنا يا أما كالين إلهي وحن أبرينا إنو شافيو إنت إنا عافماد غبتنا إلهي وحن ويديننا وحوي أنو نوبا إلهي برينا عز وجله intina caafimaadka qabtana inuu ka dhowro in ilaahay cibaadada ilaahay nooga dhigo cibaado mabruura la aqbalay. ama baad inta aad 10 kana bilaabana waa ardayda maga horta magacayga waxa la yiraahdaa Cabdi Abdullahi Umar ayaa la yiraahdaa maadada dhigana Islaamic tarbiya Islaamiya maadadan waxaan dhiganaynaa qaybti sirada labada galaas ee triiga oo runtii kala ahaa xagga kala sirriye ayaa waxaan isku keenay meel waxaan dhiganaynaa qaybti sirada waxaan dhiganaynaa asxaabka la yiraahdo Cismaan ibn Affaar radiyallahu anhu. Cismaan ibn Affaar waa la yaqaanay, waa mid ka mid ah 12 jiray loogu bashaaray, waa mid ka mid ah khulafaa raashidiin weeyaan. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam ayuu sadaq u ahaa afarta khulafo, haddaad eegto qaarna isagaa sadaq u ahaa, qaarna arday iyagaa u ahaa, waxa qaarna isagaa sadaq u ahaa, qaarna rasuulka sadaq u ahaa. haddaanu kala qaadno Abubakar iyo Cumar radiyallahu anhu, rasuulka waxa weeyaan ay sadaq u ahaa, waxa weeyaan wuxuu qabay rasuulka sallallahu alayhi wasallam hablood oo dhalay waxay kala ahaayeen Abubakar oo kale wuxuu dhalay Aisha bint Abi Bakr radiyallahu anha, Cumarna wuxuu dhalay Hafsa bint Cumar ayuu dhalay radiyallahu anha. marka labadaasi rasuulka sallallahu alayhi wasallam ayay sadaq u ahaayeen labada kalena Cismaan iyo Calina waxa weeyaan isagaa sadaq u ahaa rasuulka sallallahu alayhi wasallam oo laba hablood u dhalay ayay ka kala qabeen. Cismaan ibn Affaana wuxuu qabay labada hablood Ruqay oo Mulkaltuum, Cali ibn Abi Talibna inantii hablihiisa ugu yareeda loo oran jiray Faadima Sahra ayuu qabay markaa radiyallahu anha. markaa sidaasaa loo kala ogaanay laba uu sadaq u ahaa iyo laba sadaq u ahaa rasuulka alayhi salaatu wasalaam. وأنا شرح الدونة من هو عثمان بن عفان إلا شرحها في عن عثمان بن عفان وقته إسلامي إنت كأنه هاد وقت يقول نقسمه وأنا شرح الدونة هاد دور ربنا عدا بقى الترسين تيس إلى قف الباب بقى الترسين بولي نسب خليف عثمان رضي الله عنه عثمان بن عفان بترسين تيس قبيالك ما ها هدي وحوي يعني حق بوصة تفك الله هو من الدين قبيل كشك الله فرق ما ودح هي هناك فرق بين القبيلة والقبلية عندك كلا فهمان بافعة قبيل إي قبلية قبيل قف كونه قبيل كسو تشيدو وحيا بها لو تشيدو يقول كواح كم دا حفظ للأنصاب نصب كين لإلى علي وكم تاي قف كونه ريري قبيل كسو تشيدو والنبي محمد عليه الصلاة والسلام ريري قبيل كسو تشيدو وريري قبيل كقريش بحكا ري بن هاشم بن عبد المطلب وكي ورنش رد قال كي حنين أنا نبي أنا ابن هاشم لا كذب nebi baan ahay, reer ibnu haashim baan ahay, been kama sheegayo. marka saas darteed nasabu khaliif cismaan radiyallahu anhu. haddaba huwa cismaan ibnu cafaan ibnu cabi caas ibnu cabdishams ibnu cabdilmanaaf ibnu qusay ibnu kilaab ayuu ahaa. haddaba alqursh qureyshi buu ahaa, waay afar baa u tilin jiray. kole sharaxana badin meenu dee waqti afar baa tilin jiray, afartaa u tilin jiray islaamka ka hor iyagoon nebi maxamed imanba dowlad ba iska ahayn. waa la sheegaa qolo walbaaba waxbay qaabilsaneed afarta, waayo reer bin maqsuum oo khaalid bin waliid ka dhashay quraysh waxay u qaabilsanaan jiray xagga dagaalada. allahuma salli calaa maxamed. qolada la yidhaa reer bin umaya oo asxaabini ka dhashay cismaan bin cafaan alaabta ganacsiga ardushaam uga imanaya iyaga gacanta ku hin jir oo dagaalkii Badr waa tiyaad garaasan Abu Sufyaan oo reer bin Umaya ah. ta kaleeta saddexaad waxa weeye allahuma salli calaa maxamed waa reer bin cabi ibnu noofal
waxay iyaguna qaabilsanaayeen 11 kaas waxay isku qabtaan maxkamaday fadhii jirono iyaga kala goon jiro kala saar jir ama qabilka ugu dambeeya ay sheegaynaana waa Reeb ibn Haashim ibn Abdul Muttalib waxa ka dhashay Nabiyullaahi Maxamed sallallahu alayhi wasallam iyaguna xaramka Kaacabada ayay furayaashiisa heen jireen marka 14 ka qabil 4taas oo tilin jir 4ta mid kamid ka dhashay aboo ashaabna leedahay Khalif Uthman oo loo yiraahdo Reeb ibn Umayya ayuu ka dhashay radiyallahu anhu saasi darteed Abu Bakar oo kale isaga qabiilkiisu muu aheyn ashaabi qabiil laan dheer muu aheyn isagu waxa loo oran jiray Reeb ibn Tamim waxa la oran jiray laakiin shakhsi ahaan buu nin muxtaram ah oo la ixtiraamo oo dignity respectful sharaf leh buu ahaa dadka Reeb ibn Tamim buu ahaa waxa la yiraahdaa walaa istaadanuuna Tamim hum shuhud Reeb ibn Tamim iyagoo meesha jooga ayaan arrinka qurayshad waxba laga ogeysiin jir sababtoo ah aad baa u yaraa laakiin shakhsi ahaan isagu asxaabigan wuxuu ahaa asxaabi muxtarama oo la qadariyo oo la sharfo xitaa waxa la sheeganay maxamed inta risaaladaba loo soo dirin yaa inay rasuulka saaxiib ahaayeen Abu Bakar radiyallahu anhu hadaba wixii kale aanu sharaxaa waynu shirci raacin doonaa bal hadaba hadii lagu weydiiyo inta caajin laaliskana way ku jirtaa ma nasabu Khalif Uthman radiyallahu anhu خليف عثمان نسب كيس ابترسينتي سشيك هو عثمان ابن عفان ابن عاص ابن عبد الشمس ابن عبد المناف ابن قصي ابن كلاب وكان اصل قريش وحبيس كو وداهين اما كسر واجب الى هيد كو ودا دغاي حدانا عربو دم تليني ادانا كسناد اما كلحاد اسكو يمدي ولي محمد هو يدي ابيه دا وخ اسكو يمني قصي ابن كلاب اسكو يمجرد marka saasaad afar ama shan haddii wada igta quraysh oo dhan gabigooguba jidibiro hadana ka wada wax weeyaan carab oo dhan ka sharaf badna ka qiimo badna ilaahay ka doortay buu ahaa lix ama shan ama afar in ay meelahaas isku guuma jireen ilaahayna iyagu risaalada u doortay oo nabi maxamed baa laga soo saaray radiyallahu anhu waayahay laqabu khalif uthman ibn affan radiyallahu sababu dalik أصحاب قلنا نستيس إنت تقول لا ليس كريم كتر تاي ما لقب خلف عثمان بن عفان رضي الله عنه أدي لقوا يديو يلقب أصحاب قلنا وحال قلنا نيس تربي الدنورين كي لا بدأ افتنو صاحبه ما حال يقول بحي لأن ما حال لا تسوت شاوي حقر سي بنتي الرسول صلى الله عليه وسلم لبها بلود الرسول كنا لي رقية يا أم كرتون لبدا نيو حقا بتري لبني نوء أبو لهب دلي يا abu lahab dhalay ayaa qabi jiray markii hore saasi darteed labadaani waxa la kala oran jiray utba iyo utayba utba iyo utayba labadaas ayaa kala qabay waxaa la sheegaa utba inuu qabay ruqya utba qabay ruqya utaybana wuxuu qabay umu kalthum hadaba daacwada markii rasuulka loo soo bandhigay sallallahu alayhi wasallam horta daacwada laba marxaladood bay soo martay mar saddex sano oo hoos rasuulku u dhigay saddex sano hoos u dhigay saddexda hoos sano waxa lagu yiraahdaa wandar ashiratka alaqrabin arday wali qaraabadaada kuwa u dhow dig mid mid reerkooga si roho soo wada cidima ogeen markii dambe saddex sano dabadeed markuu risaalada saddex iyo afar tan jiraha ila nabiga sallallahu alayhi wasallam risaalada waxa lagu keenay isagoo afartan jira ayaa dabadeedna saddex sano dabadeed ayaa haddana isagoo hoos u wada ayaa lagu yiri kor u qaad fastac bimaa tu'mar wa acrid cani lmushrikiin waxaanaan ku amarna kor u qaad gaaladana ka jeeso ha u joojin rasuulku sallallahu alayhi wasallam buurta safuuddaba istaagay tolkiibuu ugu yeedhay tolkii markuu u yeedhay baa waxa dhacay wuxuu ugu yeedhay islaanimada dadba intalkii markuu safa istaagay baa buurtii safa ayaa dhammaan umadooda isugu timid markay isugu timid buu rasuulku wuxuu hadaan inay ilaa fardadan oo dad wataan ayaa halka ka soo rogmanaya dooxa oo waxay doonayaan idinka inay ini baabiyaan meega rumaysan lahaydeen markaasay dhammaan idaahdeen ma jarabna calayka bilkadib kugumaanan aqoon shayga leedaa beenta beenaala madaheed maxamedu yaa nin baa qof eelaaraa waay waxay u yaqaaneen محمد أمين محمد صادق محمد عادل حتى حجر الأسود كيسوغو شن يسدو جيرا مركز كو قبتيني كلا بحوايين هل كانوا إلا يومنا هذا يالو
waa kuu ninkii baabu shayba la yiraa ninka ka soo baxayna kala xukume mise nebi maxamed baa ka soo baxay calayhi salaam oo risaaladaba loo dhibno shan iyo soddon jira waa kii kala xukumi jiray maanagaa ku naqaa kugu naqaanaba been adigaa yidhaahdo markuu sidaa ku yidhi u waramu ku yidhi farda dhan iyo cadow dhan oo halkaasa danayni weeraraan ayaa wuxuu ku yidhi wuxuu yidhi ini waxau ku yidhi inii rasuulullaahi ilaykum jamiica waxaana rasuul ilaahay inii soo diray dhammaanteen ninkii ugu afka dheeraa wuxuu ahaa adeerkii oo la oran jiray abulahab ibnu cabdilmudalib waxaa la oran jiray abulahab ibnu cabdilmudalib nin qurux badan oo dhalaalo xarago badan buu ahaa magacii waa kuniya abulahab laakiin magaciisa caadigaa cabdulcusa la oranaya kaasaa ugu af dheeraaya wuxuu yidhi tabaalaka hoog baa kuu sugnaaday halihaada jamaactana ma waxaanaad iskugu kaayo keentay meesha waa tan tabadyada abilahabin watab kusoo degtay haddaba rasuulka wuu dhibay meel walbuu istaagay uu ka daba socon jiray wuxuu oran jiray waa beenaala iska ilaaliya intaa unkumuu joogina gabadhiisa iyo islaantiisa oo loori abu sufyaan walaal ahaayeen oo iyadana la oranayay umu jamiila la oranayay ayaa iyaduna uu ku daro magaceeda la yidhaa carwa ibnu xarbi iyaduna waddo kasta qodxaantii rasuulka u dhigi jirtay xataa maalin maalmaha ka mid a dhagax weyn intay soo qaadatay ayaa waxay doontay intay rasuulka may abubakar oo la fadhiyana meel ka saarto ay madaxa ka saarto markay doontay inay ka saarto ayaa maxaa dhacay waxaa dhacay ilaahay baa ka indhasaabay markaasay abubakar ku tiri saaxiibkaa meeyey markaasay tiri saaxiibkay maxaad ku fali lahayd ka doonaysa markaasuu wax kale kumaan falaynahe waxaan doonaya inaan dhagaxa madaxa ka saaro ayay tiri markaasay dabadeedna afarle bay isku geysay halkan maxamed waa mahadinaya ammaan cagsigeeda u bedeshay maxamed maxay tiri madmadan kii dhaliilsanaa casaynaa waanu caasinay waa amru arrinkiisana qallaynaa waanu nacnay waa amru arrinkiisana abay tiri abaynaa mayn waanu diinay tiri wadiinuhu diintiisana casaynaa waanu caasinay tiri wadiinuhu diintiisana qallaynaa waan nacnay waanu diinay saasay tiri marka sidaa haddaba tiri ayaa maxaa dhacay dee dabadeedna intaa unkumay joogsanay reer ku dhib badan bay ahaayeen abulahab wuxuu ku yihi labadi al-umawi reer bin umaya buu ahaa haddaba asxaabin qureyshi buu ahaa reer bin umaya buu ahaa abtirsiintiisi markii lasoo waday ayaa cismaan ibnu cafaan ibnu caas ibnu cabdishams ibnu cabdilmanaaf ibnu qusay ibnu kilaab meelahaasi rasuulka iskugu iman jireen ibnu cabdishamsiga iyo ibnu cabdilmanaaf ibnu qusay ibnu kilaab alqurshi qureyshi buu ahaa al-umawi reer bin umaya buu ahaa waa la sheegaa qureyshi koo iyo toban qabiil bay ka koobnayd quraysh ayaa koo iyo toban qabiil ahayd waxaa la sheegaa afar un baa u telin jiray waxaa la sheegaa cismaan ibnu cafaan intaanuna waxaa la sheegaa intaanu nebigu maxamed imanba ee risaaladda aan loo soo dhiibinba ayaa waxaa la sheegaa inay quraysh ahayd dowlad iska gofermaan bay ahayd waxaa la yidhaha dowlad ayay ahayd arday ilaahayna iyagu
11 qabiil ilaahayna carabta kaloo dhan buu ka doortay oo reer makaado gaaladii quraysheeda oo quraysh carabtii quraysheeda ayuu nebi maxamed ka soo dhex saaray oo miyiin ahaa waa fallaa iska lahaayeen marka carabta kaloo dhan degi jirna maka ilaa madiina xitaa dhexdooda degi jiray quraysh oo welibana nebi maxamed oo reer binu haashim ayaa laga doortay iyagaana runtii ka hor xitaa islaamka carabta u tilin jiray quraysh